الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على الرسول المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ولا ليال خد بدأ نوحي كساب سنتهاي توبضة، وموضوع هذا مهمة مركا إن حوقات شوقنا بين السبوع لنا عشر كا وهي ما أنت وين وكسورنا هاي دنبي قصدو فربدايه آخر السماك يا ولي وقت جيدتك في تنيسيه في ثلاثة ما أنت نوي فربدنت. أما ها أوجاد أما يو أغانيني قف جوحة وكره رني هاي أو إنه ريابة وبهي دروبة هذا بدن مركا وقف كل عانا علماء ذو حي سكوها فقسيه إن فرل تهاي إنه إلهي وطوبتك أنا سبحانه وتعالى مهمة ذا يا منزلة ذا يا ميسان كأي الله ذا توبت وحا عضينا يا إلهي ما قرآن كريم كأه وحا وكسو العليي تدبي سديات المعراض بلفظ توبة واشتقاقاتي كل بس الله لقبا توبة ذا يا لرجالين تيدا يا أمان تيدا تدبي سديات المعراض بأي الله قرآن كورمان مرفع لبك الشيقة يا صيغة الفعل مرنا صيغة الاسم قرآن كريم كتوبت آد بي نقولي رجالي وكذلك رسولكنا صلى الله عليه وسلم آد بي نقولي رجالي لا هي برو يار مرصادك رسولك فرين صفر يا صلى الله عليه وسلم وشارع آيات دحن بارسنت وآياتها يقول رجب بدن قرآن قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا الضوامها يقول كتل هذا النبي محمد وحد قارسي سابو لهي الضوامها يقول هذا الشيء كوا نفتو هذا وليبا كو حد قد به هقو صنينا إلا هاي الدنبي قرده ورده فاو طوبت كيانا أو صن نغضا أمرنا إلا هاي وينغو سياو حلو وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون داد كل بان بي وذا تشعلي نسي أو ليبانتان هكا لهارينا قالي إسلام لما أنتين إلا هاي وذا طوبت كيانا جميعا marka la rabbi waxa uu soo dhigay qofka inuu rajo ku hadantahay inaanu toobada ilaawin afala yatubuna ila allah wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim maxay xishoon waan maxay ilaahay ugu soo noqon waan dambi dhaaf weydiisan waayeen ila ilaahay naxariistiisu way badanta hatta al kufar gaalada dambiga uu weyn ku jiray gaalnimada ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu ugu yeeraya وغنا بشارين ينو دم بغاسي نوعي دي سكال دون كدافي دورا فإن تابوا وأقاموا صلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين كوا ما انت علكتين حبدو ذين كدحتاق انت دقا الله ما يستاني عذوق إلهي حتى يستدح لار رموض اسكو دران وولا له ندين تبولاي إن توبت كان وصلاة دوغان وسكدنا أي بحيا انت هدي لغا هلو بيدين كون بيدين بربر تاغين ايدين ايدين لميدي غدبتوده وين وا غالنمده اكا توبت كينن توبتنا و خا الهي وتلماما يا اني توبد وناغسن او عافيمات قبت نقوت يا ايها الذين امنوا توبوا الى الله توبه نصوحا توبه نصوحا مركا علماء فسرين غار هان عمر بن الخطاب رضي الله عنه وخلفاء الراشدين كميده waxay u tilmaamayna shuruudii ala taa shuruudii ay ka mid tahay qofku inuu dambiga iska daayo aanu ku noqonino go'aan ay ka tahay ka dhabtahay ahadiith rasuulka sallallahu alayhi wa sallam haday nu soo noqono nabiyullah muhammad sayyidul awwalin wal akhirin hadith ki bukhari min hadith abi hurayra dadka wuxuu ku leeyahay dad iyo haw ilaahay u toobad keeno oo gefka gasheen iyo dunuubtiina ka soo noqda oo ha qoosanina anigu maalintii waxaan ilaahay u toobad keenaa in ka badan 70 jeer riwaada muslimna waxay sheegaysaa ilaahay waxaan u toobad keenaa maalintii walba 100 jeer wardigiisa ku jirtay nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam astaghfirullaaha wa atuubu ilay astaghfirullaaha wa atuubu ilay 100 jeer marka galinka hore iyo galinka dambe labadaba wardigeenaynu ku dareynaa istighfaarta iyo toobada innagu adoma yar yar oo inagu ilaahay u baahan hadana isagu toobada inuu soo noqono uu ku farxayaa wuxuu og yahay inaynu waafaqnay halkay ka macayn ujeedadiina asiibnay buu garanayaa rabbi og yahay subhanahu wa ta'ala amarkiisina aynu qaadanay shaydaan aynu ka badbaadnay
حديث كان خطبه كو جيره و النبي كو خصي عليه الصلاه والسلام الى هي توبته ادونك اد بو فرحه انت امتكين فرحه يا انك بدا وقفك غاديك سي لومي مال علا كغ لومي يداي سهادي سهيدي كسارنت هي او سكدي سو لما فلان او كو هلاي فرحته وفرحيه او كو فرحيه غاديك او هلاي يا ماشا قرفضها وكبت بادي فرحد إلهي بكبض أبو النبي عليه الصلاة والسلام وحنو بهنا والله الفرصة دوي بدينا فرصة دينا نكفى إذا يسنو وقف كنا هدي فرصة دوي نافت لين عدين تيجي لين عدو يده هرمك هو كلمة إنسان كهرمك هو حكوها لا إنه فرصة هي تانس كفى إذا يستو حديث صحيح مسلم كسوغان وورينا يا أبي موسى الأشعري نبي قوحة المامة عليه الصلاة والسلام إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها إلى هاي قعنتي سفدنا يا سيو طوبت كان قفكي مالنتي هبين كيو فدنا يا سيو طوبت كان قفكي مانت الدنبابي وفرصتها بينك يوقف فايديست بالنتينا قعنتي سوفيدنا يا وكغا اقبل يا دومها توبدا سيو توبد كينا قفكي حالي تقدم بابي الى انت اي قرحدو كسو بحيس هلكي كدعاو فرصتها سوي جيرتا مركا نولوش ان لغا فايديست ايا نبي وين اوو غوبابني عليه الصلاه والسلام وحين وباهنا انينا نستقنعنين اسلوينانين عبادتنا اسكو هلينين لكن الله انو كخشونا سبحانه وتعالى adoonku markuu ilaahay caasiyo haduu ilaahay ka xishoodo rajadiisu way badan tahay waanu toobad keenin kara laakiin hadii aanu ilaahay ka xishoonaynin oo cibaadadiisu ay la weyn tahay toobaduna way ku adagtay nimba wuxuu u yimid saahidki weyna la oran jiray ibraahim ibn adham taariikhdiisa xaqqa dama insha Allah in ku xusi waxa uu waxaadi bartaa bal sida loo toobad keeno adigana oo cibaadadaadii suhdigaagu way badayn marka wuxuu waxaan ku horeysiin la hada doonaysa inaad Ilaahay caasido iyo waxaad raadsataa dhulankan Ilaahay ahay waxaan ka soo helayaa dhulka Ilaahay baa loo yiri inal arda lillah yurithuha man yashaa min ibadi hadaba hada dhulki Ilaahay waa qoonsantay ku caasina ka daabuur macsiyada ilaan cidii waxay leedahay lagu macaasiya marka la waxaan ku sheegayaa hadii aad doonayso inaad macsiye iyo gaf samayso أرساقد إلهي هعونين إلهي با كبيليو كراشيمي أرساقد سودان وإلهي با أرساقد بحياة سدان الدين كرابو سوك إلهي إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين تهدف كحشود بول إلهي كو أرساقية هو عاسين مرصد حادو حان كوشيق لابول هدية دوني سو إن هذا إلهي عاسي ضوحة تكتاميلان كو أركي إسكقريو كلمت وسان وقلب يا ابو سوك الى هي يعلم خائنه الاعين وما تخفي الصدور قف كوركيسي اوغديس با الى هي باركيا اشنا وحي قرينيس الله اوغ تي هدا بكل هدو كو اركيا كخشود مرشنات بو هدانا كعليو و خول هدا دونيس ان الى هي عاصيدو مركو ملغ كو يمادو فضلا نير كاديبي هايغو دغدغ ان ايغا جوجي غيريدا وسيدان كاغا سيدان اوران كرا ابو سوك الهي ودي فاذا جاء اجلهم لا يستاخرون ساعه ولا يستقدمون ساعات ما ديب دعان ددك ساعتنا ما هرم مري كرين ما هرم مريان حق غيريدا وقت عيمن بوي هذا بها دي انا اسو هينن بولين اد هكن كرتبا او انا دي ملغي اسدافين كرين دي الهي كخشودها عاسين marka sababahas marka saa u fikirto waa waxyaabaha ku keenin kara bul نادي الله توبتك أنت سبحانه وتعالى والله يا روحي لا ذا توبتو على مدى موتنا يقفك مركا وتوبتك يا رب إلا أقبلي على مدى هاو حكم إذا أن ينقطع عن أصحاب السوء تدكي حماية ولا صاحبك أي نبدله قابتي يا صاحبك سي نبدله تصبح على مدى تاي إنه تناسلي دول لكن هل كي هرا كم يسيو تدكي حماية ولا صعده قفك سي على مدى taas waxa sheegaysa inaannu toobad keenin waxa kamida bay leen culimadu dambigi hore inuu iska daayo oo jawbigi uu bedelo inna allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ilaahay wuxuu dambiga ka dhaafaya marka noloshaadi hore bedesho waxa saddexaad oo kamida calaamadaha an yakuna musta'iddan lilmaut
إن جيريد أو ديار ويهاي وحسوس تجيريد وقفك أيكوب بضنت الله ما عاسيا وكحش ولا قفك جيريد حسوسا وحافراده على مضوا إنه عرب كيس هيست على ود ولا له نيريه وقفك هدي على ود أيكب وحضو عريدي وكوب بضن يهاي وسعيل كان بيهيو وح بضن بحن بارسين يهاي ودروبة من التوبة كيني توبة فائدة ينبي الله هاي أن إلهي الدن وهاين أي نقد دن إنه oo aynu waqti walba u baahanna waxa kamida faa'iidooyinka waa sababta ilaahay uu inagu jeclaado inaguna waxaynu noolahayn u ordaynaa inuu ilaahayna jeclaado subhanahu wa ta'ala inna allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa jirkoodana nadiifiya qalbigoodana tawbada ku nadiifiya waa sababta aynu kaga bixi karno liiska daalimiinta dii lagu dhaado ma waxaad ku biiraysaa liiska dambiilayaasha misal iska dadka madaxa banaan qof waliba wuxuu leeyahay de qof aan dambi lahayn inaan noqdan jacala wa man lam yatub fa ulaika humudh zalimun dadka tawbada diida zalimin weeyo ogaada bu lahayn dambi la weyn waa ka aan ilaahay u soo noqonayn u toobad keenay dambiga aynu la roorayno waxaynu ku reebi karnaa inaynu ilaahay u toobad keenay subhana wa taala wa faa'idooyinka tawbada wa sababun limahwi dhunub التائب من الذنب كمن لا ذنب له رسولك وحو الله صلى الله عليه وسلم قفك هديو إلهي سلبا وطوبتك أنا وحو كرنقيا قفان ذنب بلهين با وسبب لتبديل الحسنات إلى لتبديل السيئات إلى حسنات وسبب كان كرتها داد إلى هاو طوبتك أن توحي ذنب هابا إلهين تكار لافو هل كودي حسنات كرنقيا فضل إلهي بلادانتيس إلا من تاب وآمن وعمل صالح فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما قفك إلهي توبت كينا يا إلهي هرمي يا عمل وناك سلي ما دين تايس كهجاتيا أنو حن ديار الله يبا إلى هوري وحلا وحو حمان سميا حسنات وبدلوا يا الله جهلا إلهي سبحانه وتعالى وسبب للرزق ارساقد نور دين اي نصح دوين اي نبعد كي برف كو مرينو سببها اي كفودات وها كميدا توبدا يا الهي ان ذنب داف ويديسنو فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا ضد يدويا يا بيرا يا بيو intu ba waxay ku iman karaan inay dadka toobadoodu badantaa istighfaartooda ay ixtiraaf bixiyaan ay gartaan inay dambiilayaal yihiin wa sababun lil hayati hadiya nolosha maanta degan la doondoonayo ilaahay oo dambi dhaafkiisa ina dambi dhaaf in dambi ka dhaafa aad weydiisato istighfaartii toobada badisa lagu hela saacadada nolosha wa nastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi يمتعكم متاعا حسنا الى اجل مسمى الهي او توبت انتان متاعا حسنا با لغو هليا توبد وناغسن وحينو راعي لهين سيانو بلتصاله وناغسن انوغو نقطو قران كيو وحي غنو نغو ديري غليي حديث كبا قصص التائبين با ان بدل انوغو ورما ددكي توبد كينايي قصدودا وحا لا انوغو شيغيا ددكا كما وناغسني ee ku dayo iyagoo dambigood u yar yahay ama rususha ilaahay ama saalihiinta ama saxaabada ay ilaahay u toobad keenayaan aduuna xagga taaganta quraanku wuxuu ino sheegayaa nabigi bani aadamku waa ka farcamay nabi aadam inuu qaf ku dhaco markii ilaahay uu khilaafa wa asa aadamu rabbahu faqawa inuu qaf ku dhaco meeshii la geedkii la yiraahdo cunin buu cunay laakiin wuxuu ku xaliyay toobada ilaahay uu waafajiyay isaga iyo xawa rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin arinkoodu wuxuu ku dhamaado ku soo gabagabaysan ila ilaahay uga toobad keenay gafka nabi aanbiyaada kamidoodu nuun ama saahib alhut ama yunus magacyada la yiraado isaguna amar laan buu ummadiisi ka anba baxayadoo ilaahay fasixin ayuu dhaqaatiyay arintaas mukhaalafay noqoto gaf bay noqotay bahal baal qay weyn oo badda ku jiro xuud kale ilaama nibiriga calooshii saddexdiisu ka qayliyo qayladoon ilaahay u dirtay laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu minadh dhaalimiin
halka markuu ku toobad keenay banaanka la soo dhigay ilaahay baana dib u habeyn ku sameeyay hadii kale halkaas uu ku waari lahaa nabi nuux alayhi salaam isaguna su'aalo ilaahay ku celceliyay xagga ehelkiisa iyo ubadkiisa ku saabsan markii inankiisa biyo ay qaadeen markii ilaahay uu sheegay arintaas inay gaf tahayna wuxuu ri qaal rabbi inni a'uudhu bik an asalaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al khasirin ilaahay hadaan adiga dhaaf waa khasaari doonaa adaan ku soo noqday iga dhaaf nabi muhammad alayhi salaatu wa salaam man nabi muusa aan ka horaysiino nin buu dilay ma daalima oo reer fircoona oo rarayay nin kale oo reer banu israa'iil oo dhibayay laakiin dilka amar umu haysanin calaa fasax umu haysanin oo ilaahay uma fasaxin subxaana wa tacaala inkastuu kani dil mutaystay oo daalib u ahaa arintaa uu ka toobad keenay qaala rabbi innii dalamtu nafsii faghfir lii faghafara lah faghafara lah innahu huwa alghafuuru raxiim ilaahay waan gafay dhaaf mar haddaanan dilbaha mutaystay haddana fasaxaaga aanan ku dilin ninkaa reer fircoon taasi waxay ahayd gaf baa ahayd ilaahay uu iga dhaaf ilaahayna waa ka dhaafay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam khaatamu lambiyaai walmursaliin oo ilaahay uhi liyakfira laka allaahu maa taqadama min dambika wamaa taakhar dembigii hore iyo kii dambeba waa laga dhaaf lagaa dhaafay boqol jeer buu ku wardiyaya maalintii inuu ilaahay dembiga ka dhaafo sabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba toobaddaasuu ku soo gabagabeeyey iyo istikfaarta rasuulku sala allahu calayhi wasalam cimrigiisi taa ku celceli baa leeyay xagga saxaabadiisa markaynu kacno waa midhu ku dayan karo qofka maanta caasiga ama sina ku dhacaya ama gef iyo xumaan waxaynu u soo qaadan karnaa qofkaasi inaanu quusanina uu ku daydo saxaabadiisii rasuulka sala allahu calayhi wasalam gefkaa ku dhacay iyo siduu ilaahay dembiga uga dhaafay sinadu maanta way badan tahay dadkii waa in badan oo ka midii waabay xalaashadeen qaar ka midii diin la-aanta ku dhacday waxaad moodaa inaanay garanaynba xukunkeeda iyo ciqaabteeda asxaabii waxaa jiray maaciis la odhan jiray radia allaahu canhu sinuu ku dhacay laakiin iimaankiisii wuxuu sii waa inuu qarsado iska sii joogo nebigu uu tegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay dahirnii yaa rasuul allah rasuul allah in nadiif nebigu wuxuu yihi ilaahay u toobad keeno muu sii wadwado inoo muu baadhbaadhin mar labaad buu ku celiyay mar saddexaad buu ku celiyay mar afraadkii buu maxaan kaa nadiifiyaa dee waan sinaystay buu sinada ma taqaana war miyuu cabay miyuu silan yahay intaa u warwareysinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam bal si uga dhaqaajiyo uun markii dambuu ku adkaystay wuhi intaa midna ma jira sidaasaan u sinaysto nebigu wuxuu faray in dhagax lagu dilo kolkuise soo taagay ninka khaalid ibnu waliid ama aan idhaahday asxaabta qaarkood haddii ay ninkaa isaga ah nebiga wax ka weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam ama shakiba galay rasuulku waxa uu ninkaa ku hambalaya uhi laqataaba tawbatan low qusimat bayna ummatin lawasicat ninkaas wuxuu toobad keenay toobad weyn oo haddii loo qaybin lahaa ummad dhan u qaybsami lahayd waayo naftiisii buu quudhay oo imaan baa waday oo dee waa kaa naftiisii ilaahay daraaddii u bixiyey xadiidkaa muslim baa wariyay waa saxiix qofku hadduu macsiyo galo sidaa uu nebiguba marka hore ku abaabulay waa inuu isqariyaa ilaahay u noqdaa haddii uu dee dembigaa ilaahay ka galay subxaana wa tacaala waa inuu isqariyaa ilaahay unu toobad keenaa laakiin maadaama xeer ciqaabeedkii laga fuliyay iyo xaddii halkaasi arrinkiisu uu gaadhay waxaa sidoo kale tawbatulghaamidiya gabadh waxaad iyaduna sinaysato nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam waxay leedahay ciqaabtii sinada iga fuli markuu nebigu dee u sheegay inay ilaahay u toobad keentana waxay tidhi waxaad doonaysaa sidii ninkii maacis oo kale inaad celiso wallaahi uur baabaan leeyay markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi bal orod soo dhal intaa jaanis waxaa loo siinaya hadday ka noqoto xataa waa la iska daynaya iyadoo ilmihii yaraa sito oo soo dhashay bay nebiga u keento harqad ku sita wuxuu ihi bal orod oo soo jaqsii laba sano markay soo jaqsisay iyo siyaada ayay ilmihii yaraa ay daadahaynayso oo xabadkii mise gacanta ku wata ayay keentay weli may tanaasulin dee nin buu ilmihii yaraana u dhibay iyadiina waa tii la ciqaabay xeer ciqaabeedkii laga fuliyey khaalid ibnu waliid ayaa markaa gabadhii wax ka sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka dhiciyo wuxuu ihi laqad taaba tawbatan low taabaha saaxibu maksin laqufira lah uu dhaartay nebigu walladii nafsii biyadi ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay waxay toobad keentay toobadoo hadduu toobad keeni lahaa cashuur qaaduhu cashuurtii halka lala maree
ashuur qaado hadii uu toobad keen ilaaha waa laga dambi dhaafilaha kaasa ugu dadka ugu dambi weyn kamid oo xadiidkaana muslim baa wariyay waa saxiix dadka xoolaha umada dhacaya ama xalaashanaya waxaanay lahayn ama ku xeel dheeraanaya fudayl ibn ayyad ku daydaan raximahullah salafkii buu kamid ahaa culimadii waa imaam shaafici iyo thawri iyo waxa uu ahaa sheekhoodii buu ahaa laakiin markii hore muxuu ahaa taariikhdiisa sida kutubaha oo dhan ku sugan marka tarjamadiisa laga waramayo waqtigii hore wuxuu ahaa nin adiga jeer dadkan dadka dhibuu ka mid ahaa waqtigu da'da yaraa habeen habeenada ka mid ah isagoo u dhukusaya magaalada dhexdeeda gabadh oo marka ama la ballansanaa ama wuxuuna ku samayn lahaa ayaa wuxuu maqlay dadkii qur-aanka kaloo akhri jiray mid ka mid oo akhriyay alam yani liladiina aamanuu an taqshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaq aayaddaasoo macnaheeda uu garanayo miyaanay dadkii muminiintaha qalbigoodi u dhowaanin inuu jilco oo dee waxyiga uu saameeyo maya taasi waa jirtaa bu aayaddaas way ku dhibiqday calaa inaan kelmadda wanaagsan la yaraysan karin bay qisaskani tilmaamayaan iyo wacdiga qofkana aan laga quusanin ee khayru ku dambayn karo qofkuna aanu quusanin isagoo dhinaca u dhaqaaqay ayaa haddana wuxuu dhagaystay qolo magaalada ka sii anba baxayso safaraho waxay leeyihin hore aan u guura galno mid kalaa wuxuu leeyahay waa ninkii fudayl ayaa kolay jidka ku jire iyo waxaynu haynaba inaga qaadina waagu haynoo baryo fartu taaga wuxuu ilaahayow ma ummaddaadiiba sidaa iga baqaysa ma aayaadkaagii baan maqlayaa si dhaba buu toobad keenay markii dambena dee wuxuu ka mid ahaa sida aynu sheegayno culimadii aclaamta ahaa cilmiga xadiidka iyo fiqigaba caanka ku hadda imaamu shaafici iyo sufyaanu thawri asxaab almadaahib almatbuuca qolii madhabaha qoraybuu dee sheekhu ahaa waxaa loo yaqaanay caabidu lxarameyn ballan buu ku qaaday wakti cimriga inta ii hadha inaan labada xaram un ka agdhowaada sidaasaa markaa noloshiisa intii ka dambaysay waqtigaa uu ku qaato toobaddii ilaahay uga aqbalay subxaanahu wa tacaala rajadiisiina ay u weynaato fudayl ibn cayaad xidhiidhka ilaahay uu la yeeshay wuxuu noqday markii dambe mid taariikhdu ay ka markhaati kacdo khayr weyn loo rajaynayo wuxuu odhan jiray qofka ilaahay ka cabsada cidina ma dhibto qofka cid kale ka cabsada cidina ma anfacdo wuxuu odhan jiray maqaaladihiisi dhaxalgalkaa ka mid ahaa kolba dembigu inta agtaada uu ka yahay cagsigeedun buu ilaahayna agtiisa ka yahay hadduu dembigu haba yaraaday agtaada ka yar yahay ilaahay agtiisa uu ku weyn saqiira hadduu yahay gabadhaad eegta hadduu yahay oo adiga uu kula fududiyo ilaahay uu la weyn haddii uu dembigu ilaahay dembigu agtaada weyn yahay ilaahay agtiisa uu yar yahay ictiraafka iyo aragtidaadu kolba siday dembiga ka tahayba ilaahay kugula dhaqmaya subxaana wa tacaala markan toobaddii uu toobad keenay halkaasay gaadhsiisay imaamka raximahullah waxaa sidoo kale isaguna ahaa caabidkii weynaa ee la odhan jiray ibraahim ibnu adham ibraahim ibnu adham maqaaladiisi waa inagii ninkii siduu u wacdiyay waa inagii soo maraynay waqti waqtiyada ka mid a ayaa nin saaxiibkiia waa markii dambu dee cibaadada badnaa zaahidka ah ayaa weydiiyey wuxuu yidhi bal waxaad iga warantaa waxaan maqlay inaad berigii hore sidan ahaan jirine bal waqtigaa toobad keenta iga war war maad iga daysid bu war wax kale weydiin taa waan soo dhaafaye mar labaad buu ku celiyo mar saddexaad buu ku celiyo tii buu uga warramay wuxuu horta aabahay nin xoolale buu ahaa reer afghanistan baan lahayn nin xoolo badan buu ahaa maalin maalmaha ka mid anigoo iska ciyaaraya oo farda eryanaya xarago badan oo bakaylo iyo ugaadh iyo wax eryanayo kibirkii halkaa ila galay ayaa haatuf baa ii qayliyey dee ilaahay baa hanuuninayay subxaana wa tacaala qof ba ilaahay kelmadda xaqa cidun buu ugu soo dhiibaa marka waxaa la leeyahay ibraahiimow lam tuqlaq lihaada walam tu'mar bihaada hadda sidaana laguma abuurin sidaana laguma amrin waqtigaaga saaad ku qaadanayso mar labaad mar saddexaad ayaan maqlay buuha waxaan gartay in la ii jeedo alaabtiisii qaaliga ahayd ninkii adhiga raacayuu siiyey ninkii adhiga raacayayna dharkiisii buu ka qaatay waa kii sidii ku anba baxay ee culimada ku biiray zuhaadda ah ee caanka maqaaladahoodii dhaxalgalka ay noqdeen culamaau taariikh aad kutubahooda ka heli karayso waxaa lagu yidhi markii dambena ibraahiimow waa berigu zaahidka noqdo cibaadada badnaa dee hilibkii wuu qaaliyoobay magaalada dee liqliqiisa iska yareeya buu dhuu jabiye anuumaba cuno kaas idinkaa badsanaya marka hilibka iibsigiisa yaraysaan buu iska jabi doonaa yaraystan buu
marka la waxa la weydiiyey dadkii in waad kaga dhaxbaxdo saaxiibtinimadoodii waad iska daysay ka war wallahi waxaan u daayay buu dadkii waa saddex nooc qofka iga xoola yar ama iga adduunyo yar uu xaasidaya ka nabadgeli maayo qofkaanu isku mustawalnahay aanu islaagnahayna uu ila tartamaya adduunyo ugu lugaynaya ka iga xoola badanina uu isu kay kibrinayaado anuu cuqtadigu abuuraya waxaan weheshanayaa la saaxiibay buu uraan ka agdhowahay ilaah subxaanahu wa tacaala aanan ciili iyo cidhiidhi toona ku qabin weheshigiisa subxaanahu wa tacaala walaa astawxish oo aanan ku cidloonayn raggii maqaaladahaas lahaa buu ahaa noloshu iyo cibaadaduna macaan iyo dhadhan ay u samaysay wuxuu lahaa haddii ay ogaan lahaayeen nimanka madaxda ee kaambeynka kursiga ugu jira iyo maalqabeenka adduunyada u suxulduubaya bimaa naxnu fiih waxaanu haysanay ee macaanka cibaadada hadday garan lahaayeen najaaladuuna bisuyuuf wallahi inay seef noola iman lahaayeen goobaha cibaadada laakiin macaankaasa kaluma uu ka maqan yahay wuxuu ku dayanayaa qofka waqtigiisa ciyaar ku qaadanaya waa inuu toobad keenaayo uu ku daydaa dhallinyarada maanta aynu arkayna ee waqtigoodii ku luminaya bilaamacnaha iyo macsiyada bishru lxaafi ninkii magacaa la odhan jiray oo isaguna raggaas un ka ag dhowaayo ardaydoodii ka mid ahaa cabdullaahi mubaraag iyo ardaydoodii buu ahaa bishru xaafi wuxuu ahaa raggii iska tuman jiray durbaanka iyo hablaha heesa iyo waxaas uu ku dhex jiray iyo kamanka iyo muusig iyo waxaa la garaacayo qofkana markuu ilaahay hanuuninayo qalbigiisa khayr la sheegun buu ku dhibqiyaa yuu badnaaninba isagoo ka madaxaho kormeeraya meeshii laga heesaye maxfalka ayaa ninbaa soo maray culimo aqalka hortiisii inantii meesha joogtay buu ku yidhi meeshan ninka joogaa ama dadka halkan ka heesayaa miyaanay dad addoomo ahayn may addoomo maahe waa xor bay tii maxaa addoomo ka dhigay saasaabay isu laba rogayaan oo qoobka ciyaarkaasi bay ku jiraan waa runtaa buu yidhi waa xor hadday inuu noqon lahaayeen addoomo ilaahay addoomaha uu yihiin bay ka xishoon lahaayeen wuu maqlayo wuu ka daba tegay ninkii oo wuu yeedhay wuxuu bal kelmadaa igu celi wuu ugu celiyo wuu ugu celiyo markaasuu halkii isaguna kabala-aantii uu xafladda kaga soo baxay unbuu hore ugu dhaqaajiyey oo ilaahay ugu toobad keenay subxaanahu wa tacaala culimmadii kula xidhiidhay markii dambena zuhaadii dadkii suhdiga badnaabu ahaa taariikhda lahaa markii la yidhi maxaad kabaha u gashan weyday bishru lxaafi waa ninkii kabaha lahaa wey magaciisa bishr baa la odhan jiray alxaafi waa ninkii kabaha lahaa wuxuu yidhi markaan aan ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenay ama markaanu ilaahay heshiinay siduu isagu leeyay kolkaan ilaahay la heshiiyey lacol baan ahaaye xaaladdan ku sugnaayo kabala-aantii un baan sidi taasaaba u wanaagsanaha bedeli maalintii layga toobad aqbalayaan kabala-aado tii un baan ku daystay buu markaa isaguna waxa uu ahaa dee runtii inin la yaab badan xagga cibaadada almuhim waxaynu ku soo ururinaynaa bushaarooyinkaasoo dhan baynu haysanaa oo qisaskaa ku sugan oo ina dhiirinaya marka qof walaa macsiyo ku jiraaba fursadda maantana ha ka faa'idaysto waana waajiba ilaahay ha u toobad keeno toobaddan ayaynaan ilaawin sidaa uu rasuulkeennii tusaalaha inoo ahaa calayhi salaatu wasalaam habeen iyo maalinba ugu celcelinaya aynu badinno waxaa jira dunuub badan oo aynu ognahay iyo qaar aynaan ogeyn intaba allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah waarina albaaila baailan warzuqna ijtinaabah allahuma aqninaa bixalaalika can xaraamik wabifadlika canman siwaak وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واكشف كروبنا يا أرحم الراحمين اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.